kulanti wanaagsan dhegaystayaal kula soo dhawaada barnaamijkeena murtimaal barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadanaynaa sheeko murtiyeed halku dhageedu yahay riidu gar leh riyuhuna gar sheeko murtiyeedani waxa ay ku saabsan tahay riyo laakiin dhaqan ahaan iyo murti ahaan iyo maama ahaan sheekada riyaha ku saabsanaatee haddana waxa loo soo qaataa dadka marka la eego ama la arko laba qof ama labo koox ama in ka badan oo arrin ka wada hadlaya oo haddana marka la eego doodooda la miisaamo la qiimeeyo mid walba aad moodayso ama koox walba ama garab walba aad moodayso in waxa ay ku dacweeyaan uu gar leeyahay ama gar yahay ayaa loo soo qaadan karaayo la odhan karaa war arrinkani waa ridu gar leh riyuhuna gare sidii lagu maarayn karaa ha lagu maareeyo sheekadu siday ku baxday haddii aan soo qaadanno waxa la yiri beri baa riyo meel mayracanaya goor galaba ayaa rimadoobi oo riyaha ku jirtay waxay kaga baydhay geed weyn hoostii xaluulatay geedkaasoo markaa darfaha dhulka ku hayay oo naq ama caws hoostiisa ay ku aragtay in muddo ayay ridu meesha ku maqnayd rida madow markaa galabay ahayd riyuhu meesha ay mayracanayeene markuu gobolkii gaabtay ee markaa uu sii noqonay makhrib uu sii noqonayay ayay aragtay ridii ama dareentay shanqarti riyaha oo ka sii fogaanaysa ayay dareentay meeshuna kaabiga waxay u ahayd baa la yidhi reerihii ama gurigii ay riyuhu ku hoyan lahaayeen ama meeshay u socdeenay u hoyanayeen baa kaabiga u ahayd baa la yidhi oo dadkuba sidaa ugama u fogeyn marka markii ridii ay dareentay in laga fogaaday baa baqdinay gashay si deg deg ah ayay markaa oo diintay u soo jiidhay geedka dib ugu soo xaluulatay ayay iyadoo shanqaraysa yay meeshii murdh ka soo tiri riyihii oo dareen iyaguna qabowg ilaa gobolka ugu dhacay baqdini ay ku jirtay ayaa gadaal eegay oo shanqartii ay maqleen oo dib eegeen iyo waxaa kulmay rida madow oo geedka ka soo hoos baxday markaasay waxay moodeen baa la yidhi waraabo cunaya ama dawaco cunaysa ama gaduudane ama bahal kale oo doonaya inuu xilligan makhribka ah mid kala haro riyihii biifintay yidhaahdeen oo ay naxeen ayay dideen baa la yidhi oo cagaha wax ka dayeen oo waxay ku yaaceen halkii reerka u dhoweyd ridiina waxay moodeen mar haddii riyihii yaaceen inay iyaduna arrin kaleba laga yaacayo laga cararayo bahal uu jiro meesho markaasay tiri adna lagu qabsaya ka gaariya riyihii ba iyagana taw ka dabateen oo ay isku dayday inay soo qabato weliba si maadaama ay ka baxsanayso waxa ay iyagu ka baxsanayaan riyihiina markay aragtay ridiyo hayaysa sidaa oo ayay aad u ordayso ridii madoobayd oo ku soo dhow ayay iyaguna orodkii iyo didniinkii sii badiyeen waxaa labada dhinac ka yeertay baa la yidhi war riyaha bahalka ka celiya war riyaha ka celiya dawacada war waraabaha riyaha ka celiya war ka celiya riyaha riyaha ka celiya soo diday dad baa soo weydaartay markiiuba soo ordo xaggay riyuhu ka soo dideen u soo weydaarto oo eegay baa la yidhi markaasay waxay arkeen ridan madow ee riyaha daba cararaysa iyaguna ay ka didayaan markaasay waxay intay qosleen bay yidhaahdeen war ridaa madow bay ka didayaane iyadana cararaysaa islaan meesha taagnayd ayaa tiri baa la yidhi intay markii hore dhiilla ku yara jirto waxay islayd ariga bahalka ka ride markii dambe intay iska yara qosasho muusato dib u noqotay baa la yidhi yaa waxay tiri ariga tag ridu garle riyuhuna gare oo waxay tiri ridu gar leh inay baqdo ay cararto maadaama riyihii ka tageen oo ay soo daba orado gar bay u leedahay riyuhuna gar laho waxaan madow ee daba caysanaya daba ordaya mar hadday arkeen inay ka baxsadaan iyagu naftooda badbaadiyaan gar bay u leeyihiin marka hadday sidaasay markaa ayay islaantii murtida ku bixisay baa la yidhi murti bay noqoto hadalkii oraahdii islaantii tii murti meelaa maray noqotay marka waxa weeyaan markaad eegto marka xaalka soomaalida maanta aad eegto xaalkoodu cid walba oo aad dhibaatada soomaaliya weydiisaa hadday reer tahay hadday beel tahay hadday hogaamiye yahay hadduu siyaasi yahay hadduu ganacsada yahay hadduu qof caadi yahay hadduu oday dhaqameed yahay dadka oo dhan noocyadiisa dhallinyarada iyo haweenkuba hadday yihiin haddaad weydiiso ood qof walba iyo koox walba iyada la fariisatee tiraa war dhibaatada soomaaliya xaggee laga haystaa oo xaggee arrintu si ka tahay wax qurux badan oo gar abay kuu sheegayaan waxay dhaliisha oo dhan dusha ka saarayaan inta kale hadduu oday dhaqameed yahay inta kaleu dusha ka saaraya hadduu siyaasi yahay inta kaleu ka saaraya bal tusaalaha ugu gaabanay waxa weeyaan nin baad odhanaysaa dhibaatada soomaaliya maxaa haya maxay tahay xaggay tahay wuxuu ku leeyahay shacabka shacab xumi madax wanaagsan ma yeesho oo waxaa la yidhaahdaa
shacabku waa geed harkana waa madaxda shacabka harku u bixiya umba madax u noqda marka meesheenu ka dhimanay waa shacabka mid kale way diinaysaa wax oranaysaa war Soomaalidu xageen la ka hitaashay ilaa tan sano maxay arinteenu u toosilaad wuxuu kulay hoggaan xumo ina haysa hadii hoggaanku loo toosilaha dadku waa dad masaakiina shacabku waa shacab aad iyo aad u wanaagsan oo macaan dhinac loo duwo ama loo jeediyay raacan marka waxa weeyaan meeshan la ka haysta waa hoggaanka warba si kasta haatee ridu garle riyuhuna garle gar weeyaan ciddii la weydiiyaba Soomaalida maanta waxay ku cabatay ku doodo way u qumanto way sheegan kartaa waxa loo baahan yahay intayna cabashada iyo nin walba garto is siinay intaynu deyno inaynu helo dad ayaga eeda is saaraya oo oranaya ama madaxa ama maamula ama hoggaamiyaha dhaqameeda ama dhalinyara ama urura oo oranaya war annaga weeye waxan dhaliisha annaga iskale sida iyo sida baan ku leenahay taana wax hadda laga bilaabo waxa weeyaan cudurdaar baan ka weydiisanayna umada waan ilka deenina in marka sida la yiraado aanay arinteenu noqon riidu garle riyuhuna gare dhageystayaal barnaamijkeena murtimaale aad kala socoteen idaacada kulmiye maanta inta hayno joogo abwaanada